salaama saaxiibayaal meel kasta oo aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka oo 3-da bisha 2-aad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare Roble oo dalka dib ugu soo laabtay iyo xafiiskiisa oo shaaciyay 4 qodob oo Roble uu hor dhigay Imaaraadka Carabta maxkamadda Hargeysa oo go'aan ka soo saartay kiiska wariye Cabdimalik Cooldoon xil dibadda cusub oo lagu doortay magaalada Dhuusamareeb haddaba ayay yihiin shakhsiyaadka ku soo baxay kuraasta doorashadooda maanta la qabtay iyo khilaafka u dhaxeeya qorqor iyo xil diban Saabir oo ka sii daray maxay isku hayaan labada mas'uul xog ku saabsan oo warkeena ayad ku daawan doonta intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka dabagalka wararka haddii aad ku cusubtay janaalkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share gree oo la wadaag saaxiibada aad ku maasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan haatana aan idinku reejiyo wariyeena oo inoo soo gudbinaya wararka si oo faahfaahsan aad baad u maasan tahay halkan waa janaalka dabagalka wararka daawadayaal haatana markaan u sii aan baqadna qodobada warka janaalkana khilaafka u dhaxeeya qorqor iyo xildhibaan Saabir ayaa ka sii daray haddaba muxuu salka ku hayaa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa waxa ay shalay shaaciyeen inay hakiyeen doorashada kursiga tirsigiisu yahay oo Ebert todoba hal akaas oo doorashadiisa la qaban lahaa maanta kursigan ayaa waxa hadda ku fadhiya xildhibaan Cabdi Saabir Nuur Shuuriye oo ka soo jeeda beesha Saleeban Abagidir guddiga doorashooyinka Galmudug ayaana sababta doorashada dib loogu dhigay ku sheegeen in aan la dhammaystirin abraacyada doorashada kursigaasi iyadoo axadiina ay soo saareen jadwalka qabashada doorashada iyo guddiga soo xulista dabagalka wararka ayaa ogaatay in sababta rasmiga ah ee kursigan dib loogu dhigay ay tahay dagaal shakhsiyadeed oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo ka wakiil Farmaajo uu ku hayo xildhibaan Cabdi Saabir Nuur Shuuri oo hadda kursigan ku fadhiya haddaba ayaa ku loolamaya kursigan kursigan ayaa waxa uu ka dhaxeeya 3 jufo hoosaad oo ka tirsan beesha Saleeban kuwaasi oo kala ah reer Xirsi Warfa iyo sidoo kale Bahabgal waxaana u sharaxan Cabdi Saabir oo ka soo jeeda reer Xirsi iyo Sheikh Cabdulqaadir Cali Cumar oo ka soo jeeda Bahabgal waxaana sidoo kale jira musharixiin kale balse uma miisaan cusla sida Saabir iyo Cabdulqaadir ergada kursigan ayaa waxaa soo xulaya 3 oday oo ka soo jeedaan reer Xirsi Warfa iyo sidoo kale Bahabgal oo ay weheliyaan 2 xubnood oo ka socda ururada bulshada rayidka haddaba maxaa dhaliya dagaalka qorqor uu wado sida aan xogta ku helnay 2 oday ee reer Xirsi iyo Warfa iyo 2 xubnood ee ururada bulshada rayidka ayaa si buuxda u taageersan in xildhibaan Cabdi Saabir dib loo soo doorto halka odayga Bahabgalna uu taageersan yahay Cabdulqaadir Cali Cumar sababta taageerada u badisay dhanka Saabir ayaa ah waxqabadkiisa muddadii 5 sano Saabir ayaana shaqo wanaagsan u qabtay dadku uu ka soo jeedo ee deegaanada beeshiisa iyo guud ahaanba Galmudug muddadii uu xildhibaanka uu ahaa waxa uu deegaanada Jufada ka dhisay 2 ceelbiyood wuxuuna waxbarasho jaamacadeed oo dibadda u diray in ka badan 10 arday oo beesha kuwaasi oo uu qarash badani ku bixiyey waa sida ay tilmaameen qaar ka mid ah dadka uu matalo waxaana sidoo kale ogaanay in ergada lasoo xulay ee badankooda taageersayeen Saabir ayna u badan tahay in codadkooda ay siiyaan haddii doorashada la qabto haddaba sababta loo baajiyay doorashadaasina maxay ahayd qorqor ayaa markii uu garowsaday in sidaasi u sareeyo rajada dib u doorashada Cabdi Saabir wuxuu go'aansaday in uu baajiyo doorashada si uu uga fekero qorshaha lagu reebi karo xildhibaankan dagaalka qorqor ee Saabir ayaa la rumaysan yahay inuu yahay mid uu ku fulinayo danta Farmaajo oo ay ka go'an tahay inaysan soo laaban dhammaan xildhibaanada beesha Habagidir ee mucaaradsanaa muddadii uu xilka hayay waxaana hadda laga cabsi qabaa in qorqor uu gabi ahaanba liiska musharaxnimada ka saaro Cabdi Saabir maadaama hadii codeen ay dhacdo ay caddahay inuu guuleysan doono geesta kalena ra'iisul wasaare Roble ayaa dalka dib ugu soo laabtay xafiiskiisana waxa uu shaaciyay 4 qodob oo uu Roble hor dhigay Imaaraadka ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble iyo wafdu hoggaaminaya ayaa dib ugu soo laabteen magaalada muqdisho roble ayaa muddo 4 maalmood ah socdaal qaatay waxa uu ku tagay dalka isku tagay imaaraadka carabta oo aqbalay raaligelintii uu siiyey dibna uu soo celiyay xiriirkii rasmiga ahaa ee soomaaliya imaaraadka oo muddo 4 sano ku dhowaad xumaa ra'iisul wasaare roble ayaa intii uu joogay imaaraadka carabta kulama la yeeshay madaxda ugu sareysa sida dhaxal sugaha iyo maamulaha rasmiga ah ee dalkaasi maxamed bin zayid madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinka
kale. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaana sheegay in socdaalkan la xiriiray arrimaha kala koox xoojinta xiriirka iskaashiga Soomaaliya iyo Imaaraadka, laba fududeynta fiisooyinka dadka Soomaaliyeed ee u safraya dalkaasi, saddex dhoofka xoolaha Soomaaliya loo iibgeeyo dalkaasi, iyo afar gurmad loo fidiyo dadka Soomaaliyeed ee abaartu hayso. Qodobo kale oo quseeya gobolka geeska iyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaana sidoo kale lagu soo hadal qaaday kulamadii Uroob la yeeshay madaxda dalkaasi. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ku soo dhaweeyeen xubno sasaro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maxkamadda Hargeysana waxa ay go'aan ka soo saartay kiiska wariye Cabdimaalik Cordoon. Soomaaliland ayaa go'aan culus ka soo saartay kiiska wariye Cabdimaalik Sheikh Muuse Cordoon, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku xirnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay maanta oo Khamiisa si rasmi ah ugu dhawaaqday in Cordoon lagu waayay wax dambi ah, waxayna amartay in laga sii daayo xabsiga. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaana dhanka kale la sheegay inay racdaan ka qaadatay go'aanka ka soo baxay maxkamadda Hargeysa ee lagu sii daayo wariyaha. Go'aanka sii deynta Cabdimaalik Sheikh Muuse Cordoon ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyay ehladiisa iyo bulshada Soomaaliyeed oo aad uga hadalhaya baraha bulshada. Cordoon oo xabsiga loo taxaabay taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii 8-aad sanadkii 2022-kii ayaa loo soo jeediyay eedeymo culus sida dacaayada qaran dumisnimo, faafinta warar been abuura, iyo aflagaardeynta siyaasiyiinta iyo golaha sharci dejinta ee Soomaaliland. Sidoo kale, eedeymaha kale ee loo soo jeediyay waxaa ka mid ahaa inuu warbixino liidiga kuwaa ka qoray dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo, doodaasi oo meel sare gaartay. Xiisadda ayaa kasii dartay markii uu Cordoon shaaca ka qaaday in macalimad Joy Isa ay tahay masiixiyad hool diimeed u timid magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Wariye Cabdimaalik Sheikh Muuse Cordoon oo ku caan baxay arrimaha samafalka iyo u gargaaridda dadka tabaaleysan ayaa marar badan siyaabooyin kala duwan loogu xiray Hargeysa. Xildhibaano cusubna waxaa maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, haddaba ayaa ku soo baxay kuraasada doorashadooda la qabtay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay Dhuusamareeb. Doorashadan la qabtay oo ah ilaa afar kursi ayaa loo gelin wax tartan adaga, waxaana ku soo baxay musharixiin si gaara loogu xiray. Xubnaha soo baxay ayaana kala ahaa kow Cabdisamed Macalin Maxamuud Xasan oo ku soo baxay kursiga Hoob Aal 39, waxaana dhalay hogaamiyaha Ahlusunna Nool Jamiica; labo Mustafa Sheikh Cali Dhuxulo oo mar kale ku guuleystay kursiga Hoob Eber 49, wuxuuna haatan ka tirsan yahay musharixiinta mucaaradka; saddex Xuseen Maxamed Nuur ayaa ku soo baxay kursiga saddexaad ee Hoob Eber 51, waana guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda gobolka Banaadir; iyo afar Dayax Axmed Cumar oo ah nin dhalinyara ayaa isna ku guuleystay kursiga afaraad ee Hoob Eber 6 kadib markii uu tanaasulay musharixii la tartami lahaa. Tallaabada ay qaaday Galmudug ayaa qayb ka ah fulinta heshiiskii Muqdisho ee lagu gaaray dardargelinta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena, doorashadan ayaa imaaneysa xilli kuraasta qaar cabasho xoogani laga muujiyey siiba kuraasta ay ku soo kala baxeen Mustaf Sheikh Cali Dhuxulo iyo Cabdisamed Macalin Maxamuud. Kursiga Mustaf, musharixii la tartami lahaa, ayaa waxa uu shalay shaaciyey in laga reebo kursigaasi, isla markaasna uu falkaasi ka dambeeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Qeyre oo sheegay inuu u xiray kursigaas Mustaf Sheikh Cali Dhuxulo. Sidoo kalena, eedda waxa uu dusha ka saaray Nabadoon Xaad oo uu tilmaamay in uu ku shaqeynayo danta wiilka uu adeerka u yahay ee Qeyre. Sidoo kalena, waxaa cabasho ka jirtay kursiga uu ku soo baxay wiilka uu dhalay hogaamiyaha Ahlusunna Cabdisamed Macalin Maxamuud Xasan, kursigaas oo daliil ay ka qabaan maleeshiya duubeysani shalay ee xireen waddo muhiima oo marta gobolka Galgaduuda. Waxaa sii taraya cabashooyinka ka jira kuraasta baarlamaanka golaha shacabka, sidaas oo ay tahayna weli waxaa dardar ku socda soo saarista xildhibaanada cusub, iyadoona madaxda dowlad goboleedyada ay doonayaan inay ku soo gabagabeeyaan waqtigii loo asteeyey in lagu soo afmeero doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku eeg 25 Febraayo ee isla sanadkan 2022. Guud ahaana daawadayaal wanaagsan, intaa warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka, fadlan hadaan nagu cusubtiin nagu soo biiro subscribe saar janaalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weelo wararkii warbixinada 24-ka janaalkan ku baahino aragtidiin halkoos nagu reebo muqaalka share gareeyo laakiin oo ay noo muhiim daawadayaal wanaagsan ku maasantiin daawashada iyo la socodka warka janaalka dabagalka wararka.